madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cad ee magaalada Muqdisho, kuwa oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ugu qaybgalayaan meertada 35-aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hoggaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa loogu arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta heegsiga ururka ee sanadka 2023, iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaradu wajahayso ay ugu horeeyaan rabshadaha saboolnimada, cunayarida, iyo cudurka COVID-19. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda ka soo kabashada saameynta COVID-19 iyo wax ka qabashada fatahaadaha ka gaashaamashada abaaraha iyo sidoo kale la dagaalanka ayaxa, kuwaas oo ah khatarta ay haatan wajahayso qaaradda Afrika. Ibrahim Sheekh Xuseen, Sheekh Axmed Sheekeye, Sahan TV, Muqdisho. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.